la yaabin waqtiga kala duwan dunidu saas ayay u kala duwan waa todobadii aroornimo amba hal saac subaxnimo waqtiguna saas ayuu u muuqdaa ha la yaabin haddaa adigoo waddanka hooyo jooga ee soomaaliya aad qof kula hadlaysa kuu sheegto waqtiga adiga ay kuu tahay waqti aad uga duwan haysdihiin qofkaas waa beente waaskaasaa hadda waa hal saac subaxnimo amba todobada aroornimo jawiguna waa habeen oo waa sidaas waa sweden kala duwanaanshaha waqtiga dunida sidaa ujeediin waa habeen mugdiya jawigu habeen ay ka tahay laakiin saacaddu maalin ay ka tahay waa hal saac subaxnimo amba todobada aroornimo jawiguna waa sidaas marka dunidan aan ku noolnahay kala duwanaanshaheeda ayay ka mid tahay.